أرضي بانا هايو وبحي ودن كان هايو حان ورديا دكسي ذو آذى إنن أقن قرر صلود الكيجا أنفعي وحان ورديا امتحان قلا إنا نبيو هيو أبل كودي كودي ذا الكيل يمذي الله يو يقرقر. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ومع عبدها بيستري. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أرديدا fontriyada wiilaliya gabdhaba oon salaamayaa ku soo dhawaada history-geeni waxaan qaadanaynaa chapter 6 oo magaciisa la yiraahdo democracy and human rights macnihiisuna yahay dimuqraadiyadda iyo xuquuqda bini'aadamka introduction hordhac yar hadaan ka bixino hadaba waa maxay dimuqraadiyadu halkeysa ka timiday definition the term democracy kelmadda dimuqraasi Strive from the Greek word waxa laga keenay kelmad Greek ah ayay asal ahaan ka timiday oo la yiraahdo democracy democratia which formed from the two words kelmadaas oo ka samaysan laba kelmadood oo la isku daray oo mid ay tahay demo macnaheeduna yahay means people macnaheeduna yahay dad aan kratis oo macnaheedu yahay rule xukun or power ama awood labada kelmadood marka la isku daro therefore the term marka labadii kelmadood la isku daro waxay noqon doontaa rule of the people xukunka shacabka ama maamulka shacabka ama awoodda shacabka power of the people bay noqonaysaa si guud markaan u sheegnana ay noqonayso inay shacabku wax maamulaan hadaba marka define gareen lagu raawo maxay dimuqraasi Democracy waxaad ku define karaan doontaad ku sharxi doontaa is a form of government waa nidaam dawladeed ama nooc ka mid ah dawladuhu ay ku maamulaan shacabkooga where the political decision taasoo go'aanada siyaasadeed are directly si toosa in the hands of the citizen ay ugu jiraan gacmaha muwaadinka marka la leeyahay maamulka shacabka ayaa awood leh oo waa nidaam dawladeed oo shacabka ayaa wuxuu leeyahay gacmahooga ayay ku jirtaa siyaasadu iyaga dooranaya cidda ay rabaan iyaga diidaya cidda marka ay rabaan taasoo ku dhisan codayn the majority intoodii badnayd ama dadka aqlabiyadiisa is one who rule as a state kuwa xukumaya dalka ayay noqon doontaan sida uu ku define gareeyay Abraham Lincoln ninka la yiraahdo oo asal ahaan isaga laftirkiisu iska soo jeeday Greek democracy is the government of the people dimuquraadiyadu waa government of the people dawladda ay shacabku iska leeyihiin for the people by the people dadka ayaa marka maamula by the people dadka ayaa go'aankayga iskolay ku noqotaa intaas oo dhan wuxuu ku soo koobayaa si guud hadaan dimuqraadiyadda wax yar uga sii iftiimino waa mid ku dhisan majority oo macnaheedu yahay in markasta aqlabiyadda iyo sida shacabku rabaan la yeelo oo tusaale ahaan boqolkiiba 20 haday shayga u codayaan in sidaa la yeelo ama ciddaa la doorto boqolkiiba 49 ay kaa dooran mayna yiraahdaan hal dheerigaasa la eegiyo waxa la oranay boqol waxa la raaci boqolkiiba 20 sidaasayna ansax ku noqonaysaa waxaana la yidhaa majority rule dadka inta maaragtay aqlabiyaddaba waa xukunta inta markaa laga tiro batay oo minority-guna right xuquuqdooda la ilaaliyaa dimuqraadiyaddu markaa waa mid caadiyan maxay hayday ku dhisan mabdacda adarkayso oo xumaan iyo samaanba shayga la doonayo in la qabto ama ha fiicnaado ama xumaade cod loo qaadayo haddii markaa cidda guuleysatay markaa aqlabiyadda majority-ga codkoogu bato unbaa la raaci sheegaa dimuqraadiyaddu is the government waa dawlad baad ku define karaynaa haddana hadaa doonto controlled ay controlaan oo maamulaan ay gacanta ku hayaan citizen muwaadiniinteedu either directly ama si toos ah gacanta ugu hayaan oo maamulayaan or through representatives ama wakiilo ayay u dooranayaan oo u dhex marayaan ama oo baarlamaan oo kale ah ayaa ay sameysanayaan farriinta u dhiibayaan kuwaas marka iyaga mateli doona sharciyan dimuqraadiyaddu marka hadaba laga hadlayo diinta islaamka de wixii wanaagana
wanaagga markaa waxa weeyaan dee waa islaamka wanaag buu ku sheego, way kala qabtaa wixii xumaanana, dee waxa weeyaan wuxuu yahay diinteenu ma banaana ee inooma banayn. Laakiin caadi ahaan dimuqraadiyaddu waa mid iyadu xumaan iyo samaanba cod u qaadasa. Tusaale ahaan, waxaa cod loo qaadi karaa dumarku inay bilaa dhar ku mari karaan sida xayawaanka oo kale ee maxay hayday dibadda, ama waxaa cod loo qaadi karaa in maaragtay sida markaa muxuu ahaaye animalkaba waxa weeyaan wixii la doono la sameeyo. Taa macnaheedu waxa weeye shay kasta wuxuu ku xidhan yahay codayn, taasina ma banaana. Marka iyagu aqlabiyadda iyo siday dadku rabaan ayay inta badan ku beyskareeyaan dimuqraadiyadda. Laakiin diinteenu waxay noo sheegtay in wixii xunna uu xun yahay, wixii fiicanna uu fiican yahay, sida sharcigu inoo jiheeyey. Wax qofku u codayn karaana aanay jirin oo aynu haysanay inagu guideline aan raacno oo ah kitaabka iyo sunnada rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Aspects of democracy, dhinacyada dimuqraasiga ama sideska laga eego dimuqraadiyadda maxay yihiin? Dhinacyo badan baa laga eegaa, laakiin kuwa ugu muhiimsan ayaan soo qaadan doonaa. The main aspects of democracy, dimuqraadiyadda dhinacyada ugu muhiimsan ee marka ay ku tacalluqdo ama marka la xidhiidho ama ay ku beyskareysan tahay waxaa ka mid ah political aspect, xagga siyaasadda waa laga eegaa. Social aspects, xaggii bulshadana waa laga eegaa. Economic aspect, xaggii dhaqaalahana bal waa laga eegaa. Bal aynu dul istaagno political aspects markaynu dimuqraadiyadda ka eegno xagga siyaasadda. Political aspect, this system, nidaamkani ee xagga siyaasadeed of government as a share wuxuu dhigayaa dawladdu inay tahay mid marka la sheergareeyey la wada leeyahay, wanaageegana la wada leeyahay. People are directly, siyaasad ahaan dadku si toosa ayay uga qayb qaadanayaan, involve in the rule of xukunka way ka qayb qaadanayaan, ama iyaga ha la doorto iyaguba cid ha doortaane. Qofku siyaasad ahaan qof kasta ay xaq wuxuu u leeyahay in la dooran karo waxna dooran karo, or through their elected representatives, ama wuxuu samayn karaa qofku inuu qof isaga matala representative, wakiilu ah, inuu doorto oo qofkaasi markaa isaga uu matalo wixii markaa wanaaga iyo markaa wixii uu doonayaba. Social aspect, xaggii bulshada haddaan ka eegno, it is aspect dhinacani of democracy that stress the value of human dignity. Dimuqraadiyaddu marka laga eega xagga bulshada wuxuu leeyahay stress the value of human dignity, waa mid xoogga saaraysa stress the value, qiyamka human dignity uu leeyahay sharafta bini'aadamka iyo halka markaa bini'aadamka dignitygiisu taagan yahay ayuu qiimeynayaa buu leeyahay. Ho, bini'aadamku markaa sharaftiisa ilaalinaya. Human beings, bini'aadamka, are to choose their own life, dadku waa inay dooran karaan their own life, habkay u nool yihiin iyo sida ay u noolaanayaan. And also dimuqraadiyaddu give others, waxayna faraysaa inaan siino dadka kalena chance of choosing their government, inay doortaan dawladda ay rabaan iyo sida ay u noolaadaan. Waana tan sheegayno ah wax xori ma jiro, oo de waxa weeyaan haddii xorriyadi jirto qof walba wuxuu doonuu sameyni. Taasi waa taan leenahay markaa waxyaabihii aan lahayn islaamkeenu ma ogola, sababtoo ah innaga waxbaa laynoo jiha halkaana mar halkaana hamarina ayaa laynayidhi. Economic aspect, marka aynu ka hadno xagga dhaqaalaha dimuqraadiyaddu maxay ka eg, this aspect dhinacan ama sidekan aim waxay looga jeedaa to provide inay dadku helaan dhaqaale ahaan equal opportunity, fursad isku mida inay helaan oo midba mid wax dheeraan. To all citizens, dhammaan muwaadiniintu inay fursad isku mida helaan marka dhaqaale loo tartamayo ama ganacsi la sameynayo ama meel loo shaqo tagayo. And seeks to eliminate exploitation of women, isla markaana waa inay noqotaa mid qofku uu ku raadsan karo climate exploitation, wax weeyaan environment-iga uu ku nool yahay, wixii markaa isaga markaa dhaqaale ahaan kaga gudboon. It also give guarantee, waana mid u damaanad qaadaysa, u ballan qaadaysa dhaqaale ahaan the right of citizen, wax kastoo muwaadinku xaq u leeyahay iyo inuu dhaqaale yeelan karo. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa laysankeeni ugu horeeyay chapter 6 ee ka hadlayay democracy and human rights. Dhammaan ardayda waxaan farayaa in noitska ay markaa whatsappka kala baxaan, isla markaana buugtooda ku qortaan sidii caadiga ah. Insha Allah marka la isku soo noqdo waa niga jeegareyn doonaa.
qof walbana waan ka eegi doonaa haddii aad leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.